qofka aan marmi karin in mar walba ku daba socda waa aniga oo haduu xariir yahay iyo haduu qof kale yahay qof dhiban qofkaas. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo anagii iyo idinkii oo ma garanaysaa daawanaya. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, weliba channelada hal channel ma aha, waa laba channel. Mid waxweyn waa Ismadaanta Show, midna waa Ismadaanta Entertainment. Labadaba haddii aysan subscribe ku saarnayn, subscribe saaro si aad ula socoto waxyaabo badan. Haddii uu kuu saaran yahayna, dabcan waad ku mahadsan tahay maadaama aad waqti badan nala soo qaadatay, welina aad nala qaadanayso. Waxaanu leenahay weli hana nicin ina wax now. Asxaabta sharafta leh, waxaan rabaa inaan ka hadlo hees uu soo saaray alfanaan fanaanka aadka u codka macaan, saa'idka u codka macaan, Xariir Axmed. Heesta waxaa la yidhaahdaa "Ana dhinacaaga taagan." Anaa dhinacaaga taagan, adugu dhinacaaga anaa taagan, waxba ha welwelin walaal, anaa dhinacaaga taagan. Marka kulley, bal heestaas ayaan gudagelinaa iyo waxyaabaha ay ka hadlayso daawasho wanaagsan. Kaamarada intan qofka duubayad baan runtii uga helay, because waxa weeyaan siduu u socday baa caadi wuxuu noogu geeyey. Xariir oo meel fadhiya. Erayada waxa iskale oo ku qoran ayaan kaaba, dabcan waxa weeyaan waxa iskale qof dumara erayadan. Laxankana sidii aad uga barateen ba, ninkani waxa weeyaan fanaan keliya maaha, waa mulaxmiste. Haddana saasay tahay aad u laxana macaan oo laxamidiisa la jecel yahay, waa laxankii Xariir weeye. Dhibaato haddaad dareento anaa dhinacaaga taagan, haddaad iga yara dheeraato aniga kugu soo dhawaada. Rumahaantii waa erayo aad u soo jiidasho, micnaha soo jiidasho leh oo ka hadlaya yacni waxa weeyaan dee qof uu garab taagan yahay. Haddaad igayra fogaatin daamo baa jecel inaan kugu soo yara dhawaada dhaa walaal hayni kara fogeyni, bal heesta waan la sii soconaynaa iyo weliba fanaanka aadka gacmaha uga ciyaara maarata Xariir. Dhalaartaad iga yara cadhoota anaa dhuuniga ka sooma, habeenkaad iga yara dhuubaato anaa dhafar ka aan seexan miya. Dabcan dee waxay qiyaasaysaa heesto amaba ay ka hadlaysaa qof yacni jecel, ilaa xad inta qof la jeclaado qof kale jecelka baalka la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa cajib, dadku waxay yidhaahdaan jecaylka qofku cuntada ugama go'o, laakiin sababaha cuntada kaa goynaya ayaa waxay tahay dee yacni waxaa laga wadaa naftaada baad iloobaysaa, ma xusuusnaanaysid. Midda kale, qofkaasi wuxuu noqonayaa furaha farxaddaada, markaad heshiis tihiinna waa lagaa dareemayaa oo farxadda markaas isku yara kacdaana maalintaasoo dhan qof waxba kugu sameyn macba iskaga khanaaqaysaa, yaad la hadlaysaa maxa qofku yidhi walaal wax ma cuni karaysaa, ma cuntaan ku weydiisanaa iska odhanaysaa anaa jacaylku waa saasoo kale. Waa sidai hadda imika heesta ku harayso aniga dhinacaaga taagan, imika se ka hadlayso habeenkaad iga yar dhuwaasho miya. Habeenkaad iga dhuyaasho weeyaan anaa dhafro oon kol la seexan. Saaxiibkaa marka waxa weeyaan ciyaartii gacmaha waxaad moodaaba inuu maqlayay xoogaa yar buu yaro gashaday imika. Haa, sidan oo kale
baa ma garanaysaa ciyaar yara oo halkan laga soo yaro noqonaya. meeshana dagaal meeshana dagaal buu naga dul dajiyey fanaanku wuxuu yidhi qofkii in yar ku dhaliila anaa ka dheeraada oo walba dee gooya anaa faraha ka qaada waa qofkii adiga wax yar ma garanaysaa qarac yar oo dhankaaga ama inuu ku xumeeyo yacni dagaal baaban ku qaada gebigiisaba qofkaas aniga isaga waxna dhex yaalla oo ilaahay abuurtay mabalaha macala hadduu ka gardaraya tolo masaasaate xariira u kaadi waxaa laga yaabaa in qofka aad jeceshay laftiisu u gardaray gardarada ku raacaysaa miya gariga gardara waa wataa qofkaa jeceshahay qofkii jecel micnaha qofkii de isna sidoo kale oo bluekaadi raalli ahaada bal wuxuu kolle aada qofkii ku dhaliila anaa jara oo ka dhaarta qofkii jecel maaragtay qofkii necab dheeligaagana anaa jecel oo ku dhaata micnaha qofkii adiga ku jecel oo dhan magaranaysa aad kaaga sheegshay ka yidhaahda inan kaasi ama inan taasi waxa waa inan diyaarsan inan taa markay soconayso markii dhaweeday soo eegaysay markay khudaarta iibsanaysa sida yar edogtahay magaranaysaa dadka waxusheegayso dadka yidhaahda qofka hadaliisi way ku socdaan sidii filin musalsala waa qofka adiga kaa sheekeynaya u daawadaa oo kale weyaan ma garanta qofkaa jecesha qof ka sheekeynaya musalsal caadi oo kale u daawanaysa wax weyn inaan u sheegay balaya laakiin qofaa jecesha ka sheekeynaya fanaanku inta badan waxaad moodaa inuu meelahan saa aada uga yara ciyaarayo buu saas leeyahay saaxiibkay xariir kolle wuu daawanayaa dhankaaga haddaad bannayso anaan ma garanaysaaye dee walba saas yeelayna haddaad igu dhaga adkaato anaan ma garanaysaaye haa bal waynu ku celinaynaa raalli ahaada aayad qur-aanna ma hada haddii la khaldan dhankaaga haddaad banayso walba anigaan de magaranaysaa saas yeelayn haddaad igu dhaga adkaatana anaan ka dhargeyn codkaaga weeyaan iga raalli ahaada anigu horta wax la xifdiyo hees baa igu daran maba xifdiyi karaya waxyaabo kale haa laakiin heesaa ma xifdi kara marka de yacni waxa weeyaan weli waxay ku arkaysaa qofkani inuu adugu waxa doontaa haddu kaa yimaado ama waxa doontaa haddaad samayso qofka aan maarmi karaynin ee mar walba ku daba socda waa aniga oo hadduu xariir yahay iyo hadduu qof kale yahay waa qof dhiban qofkaas haddaad markuun anaan dhanna kaa tegay haddaad dhaawac istira anaan dhanna kaa tegaynin haddaad dhaawac istira anaan marna dhayal kugu ilaaweyn haddaad dhaawac istira marna anaan kaa tegaynin miyaa wax noocaasa besgal horta fanaankan inta badan codkiisa iyo laxamadiisa uu isku fadhiisiyaa qaab gooniyo isagu oo ma garanaysaa oo ma garanaysaa isagu jecel yahay orm ahaantii dareen leh inta badanna wuxuu ku fiican yahay xariir axmed heesaha dareenka leh ee maaragtay dad intay kala fogaadeen iyo wax isku xiisay iyo wax aan maarmin sidan oo kale iyo waxyaaba noocaasa haddana wuxuu saaraa laxan dabcan ku habboon oo ma garanaysaa haddana saasay tahay heesaha noocaasna waxaas leedahay dabcan fanaankan
baan lagu talagalay cumaamadiisa markaa ma haysano ya cumaamada waan ku toornay halkii big boy ciyaar kalena ku darso fanaanku aad buu dhanka gacmaha uga ciyaaray qana waxaan ku wari gacmaha sidoo uga ciyaaray anaa yaabay laakiin markuu sidan oo kale xariir u ciyaaray lama agistaagi karo sama hadii kale jikhil iyo faragorgor iyo waxba kugu dhici kara qofkii dusha ka dhaliila anaa jara oo ka dhaarta qofkii naceb dheeligaaga anaa ku dhaato oo maaragtay jecel war heystu way nagu socotaa ciyaartii imika gacmaha waxaana lagu daray macaa mid maarata qoorta aba si wanaagsan aba garanaysa u ciyaarayaan hayaay maasan waxyaro nooc kalaa la gashada noocana macalna loogu daray bismil odag intii dambe oo dhan videoga ciyaarbu nagu maaragtay nagu ayuu nagu maweeliyey waxaan u malaynayaa xariir intaan u fanaanka noqon ciyaal baadhibu ahaa baadhiga ciyaalka aadka uga ciyaara hayaay sidanaaba ka daranba no caadi ma aniga adig taqaanaa boorta aan u ciyaaray miyaad aragteen baan oo calaacalayn baad aragteen baa la taagay waanu kaa qabnaa xariir oo saaxib ciyaartaas waanuna ma garanaysaa kugu qaadanay si wanaagsan baad noogu ciyaartay si wanaagsanna dabcan waad noogu heystay erayo iyo laxan intaba isa saaran sidoo kale waqal baa duubay videogan waqal oo ah run ahaantii maarat channel ama studio si wanaagsan fanaaniinta waqtigan sida ugu casirsan ee adduunka wax looga duuba uga duuba waxaan leenahay waqal idinkuna hambalyo bal haddaan aragna wixii tankis iyo wax lasoo qoray dadkii loo mahad celiyey erayadii ayaan kaaba gabadha erayada samaystay iyo erayadu isleyn anaa dhinacaaga taagan iyadana kaaba la yidhaha waxaan malaynaya gabadh dadkii aad u caawisaan umalaynaya hadduu faamiligeeda yahay hadduu ninkeeda yahay iyo haddii asxaabteeda taha intaba way caawisaa baan jeclahay laxankana saan u sheegna waa xariir music hinok baa tumay dabcan waa etoobiyaan editinka da waa waqal haa studio studiyaasha special tankis 25 restaurant auna ducaale staffis muuse maxamed cali xildhibaan maxamed cali okay cabdi xuseen jaamac suldaan seeraar mustafa saleybaan bulshaawi furunle mukhtaar beeraf kamaal maxamuud raxme maxamed axmed jigjiga rooda iyo waa dadka loo mahad celiyey cumar gubta mustafa cabdikariim okay cabdikhaaliq maxamed siraad shucayb okay aad bay u badan yihiin iyo weliba qaar kaloo badan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa heestii anaa dhinacaaga taagan ee alfanaan xariir axmed sidaa iyo nabadgelyo.